waxaan aad ugu faraxsannahay ana ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ama sidii diiranayd eenu loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda galmudug ee dhusmareeb iyo xafladdan qiimaha leh oo caawa halkan loogu qabtay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. waan u mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey maamul iyo madaxba. galmudug aniga maalintii la dhisay waa joogay cadaado, meesha ay maraysay iyo meesha ay maanta maraysane waxaa waaye markhaati aan ka ahay. waa soo kufkuftay, wax badan bay soo daalaalacdaysay, laakiin sanadkan gudihiisa saddex marona mid waxaa weeye isbeddelka muuqda oo hoggaanka galmudug uu madaxweyne qoorqoor uu madax u yahay iska beddelay magaaladan keliya waa wax aan indhaha laga qarsan karin oo horumar aad u weyn, ama ha noqdaan dhinaca dhismaha, ama ha noqdaan wadooyinka, ama ha noqdaan shuruucda iyo go-aanada ka soo baxa baarlamaanka iyo golaha wasiirada. aad iyo aad ayaan aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay hore ugu socdaan. galmudug meeshan waxaan ka maqlaayay warankii yaambay ka tumatay, oo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin kuwa aan weli ka tuman waranka. waxaan leenahay warankii yaambada ka tunta dadkiinana soo raaca, hadday ka tuman waayaan xukuumadda ra-iisul roble qolada waranka yaambada ka tumatay la jirtaa, ayaday dacminaysaa, ayaday baalkii garab taagan tahay, mana yeeli doonto in waran sharci darro ah waddanka lagu haysto, gaar ahaan galmudug lagu haystana ma yeeli doonto insha allahu tacaala. waxaan kaloo maqlay galmudug madaxaana furan, annaga xukuumaddane qalbigaana furan.